maalinta la wadciidina ku dhimaasho farxada ay tahay farxadaan waxa ka dambays dawladeen Soomaaliya wax walba dareen aan leenahay iyada hormarna gaarsii karto iyada waxba anaga faraxsanahay markii uu horeeyay inaa Soomaal ku ciideeyo muddo 8 sano kadib oo markii arooskii uu horeeyay aan ciidii adxa ku qaatoona ani iyo xajiyadeeyay ciid wanaagsan daawadayaal waxaan ku soo gudnaa xeebta Liido degmada Cabdi Axiis ee gobolka Banaadir waa maalinka labaad ee ciid ul adxa kumanaan dad ah ayaa ka kala yimid labaad ka degmada ee gobolka Banaadir ayagoo halkan waqtigooda ama damaashadkooda ku qaadanaya dadka markaad aragto ama dadkii oo halkan u soo dhaxaystay markaa wajiyadooda waxaad ka dhahanaysaa farxadda ciida qaar kamid ah dadka halkan u soo dhaxaystay kani yimid labaad ka degmada ee gobolka Banaadir qaar kamid ah ayaan mikrofoonka shabeel la dhaxmarnay anagoo wax ka weydinay dareenkooda ku aadan farxadda ciida waa ku faraxsanahay markii uu horeeyay inaa Soomaal ku ciideeyo muddo 8 sano kadib oo markii arooskii uu horeeyay aan ciidii adxa ku qaatoona ani iyo xajiyadeeyay shukri cilmi farsame waxaa halkan ka salaama asxaabtii kala joogay dalkii dibadiisa khaasatan Koonfur Afrika khaasatan Cape Town halkan waxaa ka salaama saaxiibkii ugu qaaliyaa my best friend Xasan Maxamuud Xasan Xasan Kalakata iyo asxaabta kale meel walba joogtiin waxaan idinaa ciid wanaagsan wallaahi isuma fiicno hadalka isuma fiicno laakiin waxa dhihi lahay noloshii wax qofkii qorax badan waa haystaa maasha Allah afar bay u dhigin bataa dhihi lahay bismillaah irrahmaan irrahiim magacaygu waa Samaac Dirshid Ahye maanta waxaa si nabad ugu dhamaashaday badda Liido anaga oo ku soo dhamaatay shirada degmada Halwadaag gobolka Banaadir maasha Allah farxadeeda boqolkiiba boqol waaye maanta ma qiyaasi karo wa arkaysaa kumanaan aan la soo koobi karin ayaa halkan si nabad ugu dhamaashadayso maasha Allah ciid mubaarak ayaad leedahay dhamaantii bu TV soo dhawaada asxaabey ciid ku soo dhawaada ciid wanaagsan Liido waatana waa iska shidan tahay wax walba dhacaan kanaalkan waa ku dhawaay si aad iyo aad kaamiristi baaq si walba ay soo dhaweeyo asxaabta maalinta labaad ciid inaa ku dhamaashado farxad ay tahay farxadaan waxa ka dambays dawladeen Soomaaliya wax walba dareen aan leenahay iyada hormarna gaarsii karto iyada waxba anaga wixii dhibaato cabasho ee dhabarka saara karnaa ciidan waxay iga duwan tahay farxadda ciidan ee waligeen ma helin go'aan farxadan zaaid waa farxad maanta ciidan salaan qaas waxa u diraya dhalinyarteena asxaabteena wixii daawanayo iyo wixii daawo doono bo caalamka oo dhan waxa dheena soo dhawaada asxaabteena kulligeey soo dhawaada tiin faliiqa ay ku soo dhawaada ciid moorag ee la dareenkayga caada bari waa iska baasha ani asxaabteena ii Soomaaliweyn oo dhan waa ciidena maasha Allah salaan qaas ma jira qof adri salaan qaas waa jira waxa u diraa hooyadeey macaan Allah ii caafimaad way iga xanuunsantay Soomaaliweyn inta xanuunsan Allah caafi wax kale oo salaan u diraa ciid moorag ciid moorag ciid moorag ciid moorag ha magacay waxa Xasan Maxamed dareenkayga waa mid aad iyo aad u sareeyo marka maalinta aad ciid wax ku dhamaashay xitaa leedo degmada ka imaan degmada Bondheera ka imaan Bondheera gaar ahaan marka waa farxad dareemaysa maadaama ku ciidaysa farxadi bashbash iyo barwaaqo dareemaya iyo ilaahayna waa mahadnaqaa alxamdulillaah ya ciidaha ruuxa ugu duwan horta badda waa imaade haddana hadda galabta Daaru Salaam oo socdaa email email kala dalxiis ha waa sayl weystay hadii waxa ugu maqan shan kiil camal maanta waxa ku sii ciidaystay xeebta Liido ciid mubaarak ciid mubaarak ciid mubaarak Nasir Abdulqadir Salah Shabelle TV xeebta Liido degmada Cabdi Axiis ee gobolka Banaadir. Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa Koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airport-ka Aden Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.